iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey abaar ba'an oo sababtay biyo la'aan baahsani ay ka jirtay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garad iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa baaq kala duwan oo qaylaadhaan ah oo ay direen maamulka degmada Garad waxaa ka soo jawaabay, sidoo kalena deeq biyaa soo gaarsiiyey Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Soomaaliland, waxaana deeqdaas oo maanta la bilaabay horteedii la gaarsiiyey dadka barakacayaasha xoolahoodu abaartu ka dhammaysay ee ku sugan kaamamka Fadhigaab iyo Wargumbe. Deeqdan biyaha ah oo socod doonta muddo 3 cashe ah ayaa waxaa Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow u soo wakiishay ururka Grif oo ah urur samafal ah oo ka jira degmada Garadiga Galbeedka gobolka Sanaag, oo ay ka socdeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka ay kala yihiin Siciid Aadan Siciid iyo Cabdisahal Jaamax, sidii loogu talagalay u gaarsiiyey biyaha dadka danyarta ee ku nool deegaanadaas. Dhankoodana dadweylaha kala duwan ee deeqda biyaha la gaarsiiyey ayaa Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow uga mahad celiyey isgarabtaaga iyo taakulada uu gaarsiiyey, ayana adag tahay helitaanka biyaha macaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxaan joognaa saaka, waa Fadhigaab baan joognaa. Waxaanu marka hore Ilaahay baa mahad leh, waxaanu u mahad celinna mar labaadka. Waxaanu wakiil ka nahay horta anigoo ku hadlaya ururka Geyfo. Ururka Geyfo waxa weeye urur mutadawiciin oo ka jira degmada Garadag oo la yidhaahdo Garadag Youth Voluntary Organization. Ururkaasi xilliyada adag wuu inta badan shaqeeyaa, uu shaqeeyaa bulshada jilicsan. Waxaanu isku daynay markaa inaan u kuurgallo xaaladda dadka iyo deegaamada degmada Garadag. Waxaanu la xidhiidhnay Boqor Cismaan Buurmadow oo noo soo wakiishay biyahan. Biyahani waxay gaari doonaan Fadhigaab, Wargumbi, Karasharka, Shiisha iyo Tuurka. Sidaan ka war hayno waxa weeyaan 2 biyo baa jira. Biyo waxa weeye biyo xoolaha la siiyo, biyana waxa weeye biyaha dad macaane dadku cabo. Biyahan ilad baa laga soo qaaday. Shantii loo dhow ugu horeeyay baan xal dirnay 3 booyadoodo ka mid ah baadir la jooga, labana way dambeeyaan. Waxay ugu shubi doonaa Wargumbiyo baa leh Fadhigaab. Kulli waxaan joognaa kaamkii ugu weynaa gobolka Sanaag, sidaan ka war hayno ugu ballaadhnaa. Xukuumadda dowladda hoose degmada Garadag, qurbo joogta, qulqul joogta, mid kasta waxaanu baaq u diraynaa dadkaasi inay raad la ildiran yihiin in biyo lala soo gaadho. Saynu ognahay nolosheennu 75% waa biyo. Waxaan joognaa tuuladii Wargumbi, booyadii Shanaad ee saaka hawl maalmeedkayga noo qorshaysnayd. Fadhigaab waan ka nimi. Waxaan joognaa Wargumbi oo lowrkii Shanaad lagu shubayo. Ilaahay baynu baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu mahad celinna mar labaadka, waxaynu mahad celinna Boqor Cismaan ama Maxamuud oo biyaha noo soo wakiishay haddaanu nahay ururka Geyfo, degmada tuulada Fadhigaab iyo Wargumbi, meesha la yaado Karasharka Garadag, Shiisha iyo Tuurka. Intaasaan noo qorshaysay inaanu gaarsiino biyaha macaan ee ilad laga soo qaaday. Sidii baanu shaqadii u wadnaa. Waxaan la joognaa hadda guddidii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa deegaamada Fadhigaab iyo Wargumbi, waxaa u shaqo mahaanti ka wadno. Shaqadaasoo ah shaqadii ugu muhiimsanayd ee maanta in la qabto mudnayd. Shaqadaasoo ah inaanu biyo dhaamis maanta aanu ku jirno. Biyo uu soo bixiyey shaqsi Muxsina, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow ayaa soo bixiyey markaa deeq biyo ah oo ugu talagalay dadka jilicsan ee aan tahli karayn inay biyo helaan, biyaha loo qaybiyo. Arrinkaasoo noo soo wakiishay kawar ahaan aan ugu talagalay markaa inuu dadkiisa baahan u biyaha u qaybiyo. Arrinkani wuxuu ka mid yahay waad ogeydeen shalayto degmada Garadag maamulkeedii waxay ku dhawaaqeen in xaalad degdeg ah oo biyo dhaamisa deegaanka uu u baahan yahay oo laga fuliyo. Tani waxay noqonaysaa jawaabtii ugu horreysay ee isla daqiiqadiiba markaa uu soo bixiyo Boqorku Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, isagoo markaa dadkiisa jilicsan
mar walba ah shaqsi u beer nugul maantana shantii booydood ugu horeeyay baan gelinka fara maanta bixinay tiro fara badan oo biyaayna way jiraan bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxa weeyaan kudeelaha baan hadle halkan suuqeen keenay marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa ninka boqorka afrika ee boqor guur madow ee loo keenay dadka qaxootiga ah ee maanta hadda lagu gurun yahay baahidu lixaadka la haysato u keenay biyaha halkan waxaan ku keenay saddex booyadood oo fadhigaaba kiliitay dadka jirsanaa waxaan leenahay aada iyo aada waxaan ubaaq ugu diraynaa dowladda haddii aliba kugu run yahay xildhibaanada hay-adaha haddii aliba kugu run degmada garada weliba inay xog ka hesho dhulka intaa ay ka mas-uulka tahay codka ka heshay kondishin koowaad waxaa halka ka noogu yimi saddex booyadood oo ugu horeeya kaamka fadhigaab marka oo uu soo diray cismaan ow maxamuud maxamed waxaanu leenahay isaga horta miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro haddii ay tahay xildhibaanada iyo haddii ay tahay degmada garadag iyo haddii ay gobolka tahay wax labeeya weli maanu arag waa maalintii koowaad wuxuu yidhi ragga tirisoo tiltilmaantaye kumaad naga tebiyo wax tari jiray ya marka weli ma hayno ninku labaa cismaan ow maxamuud marka isagana miisaanka xasanaadka allaha ugu daro biyugumbi waa biyahaasina waxaanu nahay anugu waxaan ahay guddoomiyihii weergumbi guddidii kalena waa joogtaa waanayana waa hadli doontaa wasalaamu calaykum alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam alxamdu lilahi walaalayaal ilaahay baa mahadle ilaahay baan marka hore loo mahadnaqayaa mahadda dhammaanteed ilaahay baa iskale marka xigta waxaan loo mahadnaqaynaa oo aanu abaal weyn ugu haynaa boqor cismaan buur madow oo biyaha deeqda na soo gaarsiiyey waxaanu kaloo iyadana aanu bogaadinaynaa bulshada iyo ragga na soo gaarsiiyey ka shaqaynaya arrintaa ayaanu iyagana aada iyo aada iyo aada u bogaadinaynaa biyahaasi waa biyo macaan oo waa biyo macaan weeye waana la soo gaarsiiyey annagu waxaanu nahay dee sidaa odaygii hayrku sheegay tuulada la yihahdo wargumbi ayaanu nahay biyahaas way noo yimaadeen si wanaagsan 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 baana loogu keenay waad mahadsan tahay si wacan baad noos maanta noo soo waraabisay waana kugu faraxnay waana kugu raaxaysanay garabkaaga allaha galo garabkaaga allaha galo garabkaaga allaha galo wixii cadow waa allaha ka indhasaaro kuusoo ducaynay ee aan waxyaalo maqalay kuusoo ducaynay haddeer kuusoo ducaynayna garabkaaga allaha galo adow ina aba allaha ka intisaabo adow ina aba allaha ka intisaabo khayr allaha ku siiyo maanta dad wacanba dadka ka farxisay hadday biyaba heleen foosta foosta biyaa heleen annaga oo noo ahaata noo soo kordhi oo noo soo kac oo meel walba noga soo hada bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaanu ku salaamaynaa marka hore boqorka cismaan maxamuud buur madow isaga horta xasanaadkiisa fiya akhiro isaga iskale ta xigta dadku wuxuu yidhaahdaa ninba tacabkii togay kaa maal ninba tacabkii togay kaa maaliyo nimaan wax tabcinaada dadka wax tarina hadhow inuu nin isku dhereeriyo looma baahna yaa wax taray yaase wax la soo baxaa la yaadaa hadhow aakhiro iyo iftiinkaba waxaanu leenahay waraan maxamed raan telefishinka caalamiga star t v degmada facweyn ee gar adag hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan